ciidamada jihada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo shirar abaabulu qabanaya shacabka ogaadeen iyo kaligii taliyihii hore ee ethoobiya mingista xaylamaryan oo lagala laabtay cabsiskii loo sameeyey ururka gobolka axmaarada xukumo ogaashaanka ku dhuftay xuduudbeeneedii ay samaysatay kooxda tblf qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan dhegaystayaal warkeena caawa haatan u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan wararka naga soo gaaray ciidamada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo qaybta barseex ee gobolka shabeelle shirar abaabulu qabteen shacabka ku dhaqan tuulada simiil ee oo wax yaro jirta degmada dhanaan ee gobolka shabeelle ciidamada jihada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey tuulada shimiile waxaana wadooyinka magaalada isugu soo baxay shacabkii tuulada shimiile laftoodwayaasha oo shacabka khudbada aada u kiirana u jeediya ayaa waxaa ka mid ahaa daktarwale sheekh amiin oo ah taliyaha qaybta barseexa ciidanka jihada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo wuxuuna shacabka u jeediyey xalilaa idinla geliyey shacabkuna markaasay riyaaqeen ciidamada jihada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ayaa waxay u qabsanay shirar u qabteen tuulooyin ka mida gobolka jarar nagab iyo qodaxay waxaana ka mid ahaa tuulooyinkaas buraale laasgalool madax maroodi qalooli farmadoo